waxa muddooyinka u dambeeyey soo noqnoqonayay amarro kala duwan oo ka soo baxaya xukuumadda Soomaaliland isla markaasina ay isku hortaagayso shirka ay ku qabsanayaan gobolka Saaxil, beelaha Ciise Muuse ee gobollada Maroodi Jeex, Tobeer Saaxil iyo koonfurta gobolka Tobeer. Shirkan oo macnihiisu daaran yahay inay beeshu kaga tashato aayaheeda gaar ahaaneed ayaa waxaa hor istaagtay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo hogaamiya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shirkan ayaa waxaa ogolaanshaha ay ka soo qaadeen guddida qabanqaabada shirkaasi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, isla markaasna warqaddaas ay caddaynaysaa inay qabsadaan shirkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo gaareen guddida qabanqaabada shirkaasi magaalada Burco ee xarunta gobolka Tobeer, isla markaasina ay ka wadaan wacyigelin, isla markaasina ay ku qabanayaan hotel Daalo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Tobeer. Ciidamada ammaanka gobolka Tobeer ayaa si adag u hor istaagay qabsoomidda shirkaasi, kadibna waxay halkaasi shirkii ku qabteen guriga Awal Bari ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Tobeer. Guddida oo 19-kii bishan ka soo hambabaxay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, isla markaasina socdaalkoodu u daaranaa inay tagaan magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil iyo gaar ahaan deegaanka Laasada waxa uu loo qorsheeyay in lagu qabto shirkaasi, ayaa gebi ahaanba waxaa la xiray guddidii qabanqaabada shirkaasi ee ku sugnaa magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil. Shirkani oo ay haldoorka Soomaaliland gaar ahaan Mujaahid Dhigayn oo ka mid yahay yeeftida ugu culus ee shirkaasi hogaaminaya ayaan aadba loo tixgelin, isla markaasina xabsiga loo taxaabay guddidii qabanqaabada ee shirkaasi. Mujaahid Ibraahim Dhigayn ayaa sheegay inuu ku noqon doono magaalada Hargeysa, isla markaasina madaxweyne Biixi kala hadli doono amiiraha shirka. Sidoo kale waxaa xabsiga laga sii daayay guddidii qabanqaabada shirkaasi oo muddo kooban ku jiray xabsigaasi, waxaana lagu reebay xabsiga gaariga siiyey agabka teendooyinka iyo waxyaabaha kale ee shirkaasi lagu qabanayay ka qabsoomi laha deegaanka Laasada waco ee duleedka magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil. Haddaba waxaa isweydiin mudan waxaa loo sharfuwaayay ama loo karaameeyay Mujaahid Ibraahim Dhigayn oo ka mid ah doorka siyaasiyiinta ama aslan ee mujaahidiintii xoriyadoonka Soomaaliland. وعبد الأمين عبد الله محمد تلفيشك على ميجا ستار برو حول هذا العقوه حرفضها علمي كوري وهنا انكو حرنا ودق دقيح القدشدة حسل شدة أمانة حقيقي ذهب شيل الباكو عانيت قدر شد ذهب شيل كو هالعقت هذا ايه ذهب ديقة ونسولو ينقل كاتكون نوريد الباب كيسة شوغنا اير فرينت العقت هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضاء وحصوصار حنانكي بلوشدة حيركونا إسلام يوما أنت كو حسليه لغال عكت هذا دهبشيل بانك إترناشنال كفرو دهبشيل بانك إترناشنال أكون نظر كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفيسمن أكاون kuxira akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile-kaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group